حبنا كترسن حزبك تلاذا هيا كلمي سومالي لان ايا قدوميها حزبك وداني كو ايدي يي ان او كوكا عاي وحي ويارن قيانا قران او دورشو ينك ديب او ري حيو ففاهين دوركاسي وحا مقالادا هرقيسا مركلا ينوغا صدري وريهن محمد آدن در أغار كمي ذا حلبانا ذا قلوها وكيلا ذا سومالي لان او قدشرا حزبك تلاذا دلك هيا كلمي ايا ماان تاشر جرا ايضاو كو قبتين هرقيسا وحا يسيب بانو ويرين قدوميها قلوها وكيلة دا سومالي لان عبد الرحمن محمد عبد الله عره او اي كتل مامان انو كو كعي خياما قران حلبانا دا او موغضي مدنيال كسو هرچي دا قدوميه دا يا عدييين ايشيران حيران لغو عرقلدين ايا دورشة دا سومالي لان اسلامر كان اكيني كرتا وحيابا اي دورشة دا ديبو قد عدا وقت تيجي دا oo ay ku riixan inuu wado gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani xilbanaanada ayaa waxa ay sidoo kale carabaabeen in gudoomiyaha wadani ku gafay golaha guurtida Soomaaliland oo ay sheegeen in ay had iyo goor u guntadaan badbaadinta qaranimada iyo jiritaanka Soomaaliland waa warbixin iyo digniin cirro naftiisa kaga warbixiyay qofka uu yahay iyo sida uu rabo barnaamijka xukuma gudoomiyaha golaha wakiilad ayaa xeerki ka soo baxay golihiisa dhowr dhaamay oo wax ka bedelaya oo xeerki golahaasi xeer aan ahayn u gudbinaya golaha guurtida gudoomiyaha xisbiga mucaarada gudoomiyaha xisbiga wadan inuu xeerki goluhu isku raacay intuu aqal madow la galo oo fariinuhu isku shito oo ku dulfay garo waa dastuur jabin waa khiyaamo qaran qofka mas'uulka ah sideedaba wuxuu isbaraa shacabkiisa inta uu hayo xilka sare ama xilka qaran ee uu gacanta ku hayo isaga naftiisa barasho abkiisa hadii uu gudoomiyaha ugu moodayo in dadweynaha reer Soomaaliland baranayaan marka uu madaxweyne noqdo sida uu hindisay arrinku sidaas ma mudane ciro gudoomiyaha golaha wakiiladu murashaxa xisbiga wadani gudoomiyaha xisbiga wadani waxa uu golaha ka sameeyay waa bar madow oo ku taala oo shacabku ku qiimeyn doono Soomaaliyeed waxa ku maamada ninka markhaati beenala ku fura waxa uu ogaatay oo aad ogaatay inuu yahay qoori iyo xaradiyo baad turucsan golaha soo gudbiyaan golaha wakiiladu golaha guursan waxa uu gudbiyaa ma go'aan gudoomiyuhu uu gudbiyaa ما حل ما باو حسق قري كرا ما حكاية قولا وحو قري كرا مثل قوان قولا لوب بياسيدا دستور كنية يو قولا حكو قورتنا وحلا يقول بكاسو مشروع سرعي كستا وآن هاي كوة مالية دا قولا وكيلا قو أغلبيات كو أغلاضو أغلبيات كو أغلاضو وإن لوب بيا قولا قورتنا قوان قولا go'aan gaar ah isagu malee waa xildhibaan 28 ka mid ah anigu go'aan gaar ah malee 28 ka mid ah go'aan golaha ay qabanaya go'aan golaha sharciyo adduunka lagu dhaqaya go'aan golaha gudoomiyuhu u gudbin kara guurtida go'aan golaha gudoomiyuhu u gudbin kara madaxweynaha go'aan gole inaanu idin soo gudbino akhrin urad ah oo lagu cusub oo aan weligeed intii Soomaaliland jirtay aan hore uga dhicin ee golaha baarlamaanka arintaas waxa weeye xeerkii diiwaangelinta muwaadiniinta iyo cod bixiyeyaasha ee xeer golaha yimaada ugu dambeeyay qaatiinta waa laga yaabaa xeerkaas hadii shay qodobada la asxiyay la isla qaatay oo dood laga soo minguuriyay oo isagu soo minguuriyay gudoomiyaha iyo xukuumadda ay soo minguuriyeen oo qodobada aan idin sheegay ah waxa gacanta u taagay 46 mudane oo ka mid ah 46kii fadhiyay sida prosesku yahay marka go'aan goluhu qaato ee loo codeeyo haduu ku guuleysto arrinka loo codeynayo inuu ku guuleysto oo uu leeyahay xeer dejinta gudbinta guursida gudoomiyaha iyo xogayaha guud ayaa gudbiya oo saxiixa maxamed aadan dirir telefishinka caalamiga ah ee somali channel hargeysa